امباساتور باشا اول عمر سفير كسومال لانو قابلتان دالك ايسو طاق امارات كعربتا وقيبا كاميدا ورفديان كمانتا كل هادل مقالة دهار قيسا ايا وحا وكوار بحيي وفديو هقا مني او ابادان ورباهين تا عالم كا واسيو سومال لانو يمي دي اني كاكود بيان حالة دا قودة دالك سايا دون كو غارسيان امباساتور باشا اول عمر وارنتا سيفا فاهين ايا وحا ولي وحا مدوي مكافر عشي لغا تشوغو دالك يميد صحفيين كسعودا عالمكا iyo kuwa kale oo ka socda caalamka dhinaca arabta oo ka mid yihiin jaraa'idka Gulf Times Gulf News iyo jaraa'idka kale isaguna la yiraahdo Albayaan oo jaraa'id weyn oo Carabiya oo caalamka arabta aad loo yaqaano waxa kale la socday qaybta media ama social media oo qaabilsan Imaaraadka oo la yiraahdo Al-Ayn oo iyaguna warbixino badan oo xagga social media ah iyaguna ka diyaariyay iyo associate press ka oo iyaguna ahaa suuriyahoodii u qaabilsanaa qaybta imaaraadka soo diray suxufiyiintaas intii ay joogeen waxa ay booqdeen dekedda Berbere ay booqdeen waxa kale oo ay booqdeen magaalada Boorame iyo Hargeysa waqtigooda koobnaa runtii may saamaxayn inay dalkoo dhan eegaan laakiin waxa ay sawir guud ka muujiyeen jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay dal nabad ah inay tahay dal horumarsan inay tahay dal isagu wax qabadkiisa iyo wixii uu sameystay ay yihiin wax shacab ka shaqeystay oo hoosta ka bilaabay waxa ay fursad u heleen inay maalintii isniinta ahayd oo labada gole shirayeen ay tagaan oo ka duubaan marka guud ahaan waxaad oran kartaa waxa ahaa safar guura maalmada insha Allah ay noqdeen insha Allah ana waxaan filayaa si aad ku daalan aanisteen ee caalamka wararka ay u soo gudbinayeen inaad ka fahanteen ahmiyadii iyo dimuhimadii laga lahaa safarkaasi inuu ahaa mid fulay oo si wacan u dhacay geesta kale ambassadorka ayaa waxa uu ka hadlay dacwada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka gudbisay heshiiska maalgelinta dekedda caalamiga ee magaalada Berbera kaasi oo ay gudbisay qaramada midoobay waynu arkaynaa hadalkooda kuma koobnayn oo inde ra'iisul wasaaraha hadlay kuma koobnayn baarlamaanka wax diiday waxay warqado u direen igad waxay warqado u direen jaamacadda carabta waxay u direen UN-ta inta waa jawaab isku mid ay ka heleen oo ah arrimahan arrimaha naga naxusay ma aha dabcan arrimahan cidii qusaysa waa Soomaaliland cidii haday u baahan yihiin inay wax kala hadlaan ay wax ka tabanayaan ee u yimaadaan waxay Soomaaliya Soomaaliya dowlad maadaa inay tahay Soomaaliland marka anagu waxaan u aragnaa arrimahaasi faragelin Soomaaliya anagu kama xumin horumarkooda kama xumin wanaagooda kama xumin waxaan la jecel lahaa ugu ducaynaa in mar walba ilaahay dhibta ka saaro ambassador baasha awl umar oo kalsan tv wax ka weydiyay halka uu ku dambeeyay baasaboorkii Soomaaliland ee ay xukuumadu hore u sheegtay inuu isu tagay maradku carabta oo galaaday in dalkiisa lagu gali karo ayaa waxa uu ku jawaabay arinta waxaan filayaa waftigay xuluhu hoggaaminayay ay yimid way ka hadleen dalabkii madaxweynuhu markii uu gudbiyeyna si wacan ayaa loo soo dhaweeyey oo loo aqbalay waxaana loo saaray guddi farsamo oo hawsha iyagu ka shaqeynaya qaabka isurtoobiso maadaama Soomaaliland passportku aanu ahayn mid systemkii Imaaraadka ama systemka caalamka hadii hore ugu jiray inay eegaan bal farsamada qaabka uu hawshaasi u hirgelayso hawshaasi markaa guddidii farsamaha ayaa hawsha wada oo reer lagu guda jiraa war wanaagsan insha Allah si dhaqsaha weyn uga maqli doona Cabdiraxmaan Carab Daawud Kalsan TV magaalada Hargeysa.